waxaan idhi hadba waxaan arkaa anoo saxan digiraa sankoraynayo kusoo sidee kibriyadii makaaweed way mogtaa xagga kalaan eegaan oo efoonka igu jiro askari baan arkay oo boosh iyo bambooyin u xiran yihiin isagii baan beydki qiraayay yay ku dhiciin bambadu suuqayaan yadee dhinacyada ka mari baan leeyahay yay ku dhiciin ilmadu meesha gabadh ay ahayd ninkaasaan leeyahay ku dhiciin bambadu suuqayaan yadee waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka shuka iyo shaqsi oo asbuuc walbaba hal mar aad daawataan barnaamijkani inta badan waxaan ku casuunaa dadka magaca leh ee soomaaliyeed kuwa majaajilaystayaasha ah iyo dadka ay bulshadu aadka u xiisayso sidoo kale waxaanu mararka qaar ku casuunaa dad kaleeto oo ay siyaasiyiintu ka mid yihiin maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah nin aad wada taqaaniin intiina badan islamar ahaantaana aad ugu jeceshihiin marka aad daawanaysiin muuqaaladiisa barnaamijka shuka iyo shaqsi ku soo dhowow aad baanu kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aan siisay bal cilmi daadshe kahor intaanaan arrimahana kale iyo barnaamijkan u gudagelin cilmi daadshe ba ummadda kuu taqaanaa ama dadka soomaaliyeed magacaaga oo saddexan dadka u sheeg oo saaxiibyaalo magacayga saddexan waxaa layahda xuseen jaamac maxamed magacaygu xuseen jaamac maxamed waxaan ku magac dheeray abwaan cilmi daadshe magacan cilmi daadshe ah ee waxa weeye dadku waxay jecel yihiin dad badan oo waxaa jira igoo iskama jecle eh hankooda iska raacay in dadku intay aqoon bartaan aqoontii ay barteen ay la dhintaan dadkii aysan cidnaa u faa'iideynba anugu meel kastaan la fadhiistaa haddii meesha bibi tushaah lagu cabo tahay haddii tahay hoteel lagu kulmo haddii meel aroosa tahay haddii laba wiiloo waxbarasho ku jira ay tahay iskuullada xataa waan booqdaa subax iyo habeenba waxaan jeclaa ilaa intaa hadda weynaado oon jaamacadda ka baxay inaan qof kasta oo faa'iido u baahan soomaali ama wax kale oo ku tagin inaan u dhammaystiro irahdo waa sidaa iyo sidaa cilmi daadshe goormaa laguu baxshay yaasa kuu baxshay waxay ii baxday sanadkii 2002 cidda kuu bixisay iyo sababta lagugu baxshay magacaas dhallinyarada waan salaamaya dhammaantood dhallinyarada r b s joogi jirtay ee ninka la yihaahdo cali suldaan ayaa ka mid ahaayeen way badan yihiin mukhtaar suudaani iyo marka sababtay kugu baxshayn waxay ahayd in aad tahay ninkaasi mu-alifka ee wax walba murtida ilahay ku manaysta exactly waayahay cilmi daadshe xaggaad ku dhalatay waxaan ku dhashay jubbada hoose magaalada dhoobley la yihaahdo baan ku dhashay waa tahay xilligaad dhalatay waxaan dhashay 1976 bal markii aad aad isku aragtay inaad mu-alif tahay oo wax abuuri karta hal abuurna aad leedahay xilligee bay ahayd isla sanadka 2002 xilligaasi markii aad bilowday xaggaad ka bilowday mu-alifnimada qaab noocee aad usoo u bilowday bal sharaxaadnagasi waxaan ka bilaabay suugaan aan gabar u tiriyay meel bibita oo shaah lagu cabo bay ahayd waxaan baraaweynayay wuxuu inay suugaan tahay iyo inay isan suugaan ahayn odayaal shax ciyaaraya iyo baa awal hore suugaanta iswadaarsan jiray balse anugu meel bibita baan la aaday oo haddana cidla ah oo dadka ima maqan yihiin dabcan waa iska dareemi karaa waaga dhallinyaro ayaan ahaa salaada iyo u gugan jiray marka dadka inay salaad ku maqnaayeen kuraas iska dhoobnaayeen baa u malaynaya jaanis fiican ba makhribi ahay qabowna waa dhacayo xoogaa gabar baan erayo ku idhi erayadii baawarkoodiina waxay noqotay inay afar bakeeri gabadha jabiso oo markaasaan dareemay in suugaantani suugaan awoodle ay tahay igu jidha waxaan ku yidhi idhegeyse abbaayo dhacda gabay iskama dhihina hadduu igu soo dhacay caashiqu dhab weeyo haddii aan wax loo dhimin waa wax aad u dhaga fudud dhimashaduna xaq weeyo haddii aan wax loo dhigan waa nagu dhibiya naar adduunkan waa dhalanteedo waa dhalaal fog oo dhallaankaa ku hallaaba adigoo dheef firanaya oo dherigaad arkaysa baa gaajo aad ku dhacdaya haddii wiil dhallinyaro ah adigoo dhaxamaysan kursi aad dhigatay meel dheer intuu kuula dhowaado dhinacaaga uu fadhiisto oo uu dhoola caddeeyo oo adna aad ku dhowrtay indhahaaga dhaydi la moodo ilan waa dhamacdaasi intoo u dhakafaaro dhulkuna uu la wareego oo dhunkasho aad u macaan dhakab uu kugu siiyo ma dharbaaxi lahayd baan ku cala masaal baan saaray shaahi iidibna waa aray ilan dhacdi baan wataa gabadhii shaahi bay doontay afar bakeeriyo shaahi soo shubto oo birtii la socoto markii aragtay keligii inaan meesha fadhiyana way naxdo waa sii deysay afarta bakeeriba ilan shan qof shaah uma dirsan hal qof baa u dirsaday bakeeriyaashan kale waa saaid marka ay gabadhii bakeeriyaasha ka dhaceenna waxaan hoos u eegay kabti waxaan iska dhigaya qof kabaha xiranayo kaba ka go-een macnaha shilkaa markuu dhacayay goobjoog kama ahayn waa ka maqnaa qayb baan rabaa inaan idhaahdo marka dee waan dareemay in suugaanteedu baawar leedahay waan sii wadwaday waan sii wadwaday waxay noqotay suugaanteedi inaan lacag la-aan ku bixiya inteeda badan dhallinyaro badan oo waxbarasho iyo ku jirtayna aan wax usii siyaadiyo on idhaahdo wax walba system iyo qaab loo maray bay leeyihiin iyo juhdi iyo wax loo huro waxa hadba saad u jeceshaa weeye
مركا لان يردي وعي قرين تودي يا وناجي أرسل دون أكاقي بقول حتى ويل دل مر ليابا كمي دو أهد قرر قاك عيودا إن حبيها دول دو سمرها هانشري ويبا وحاسو إلي وحاكسو لغي إن فرينتري ناكو شقيو إذو إلا مدو سيدي السنع إلا نين مقع رياديني يا مال مر رياديو وحان هلاي مقع إن داتو هاد إيوي يران أو أنا أقلاه علمي داد شيء إن هدي أبوان لغو دري يهدان لغو درين با مر با مقع أقوان يهانوي إن داتو قار ولو إستاد إيه رهدان إن هذا صاحب إن سوغان تحلي قاسي يقول على تمرقنا تحلي قاسي صبح ما أنت ولا بدو كوني لبعت كذا ويا غريب وقت إيه بك سوري وحيا بها وجب بدن إيدت كوكوية قانا مركلي هذا ما زوين كأما لنا إن سوغان تمركنا نحن وح كم يدا إن هسها هسها أنا كل اللي قانا وح الوية قانا ويان هسها فنان باقاضي أذكي هب كلا أبد الشيء أرنت هسي أيضا قرنا صوب لوضي إن وح صوب لوضي حطني يوم بقى في عني sidada anagu ilaahay muslim baan nahay ilaahay been nooma banay waxa weeye in dadku een waxa xun in la caaya fiican waxa fiican la amaano waxa weeye heesta markay ii daaran tahay oo aanan muqaadaraad isticmaalin sida qaadko kale ama uu siyaar ii daarnayn heestaas waxaan u qaadayaa sidii caadi ahayd waan u qaadayaa sax laakiin haddii aan laan afkaya geliyo siyaarna shito earphone-ka heestan igu jiro si kale noqon salaam ku siinaya een anoo earphone igu jiro khatar daahir ciga ii daaranta waa fanaan aan Soomaaliyeed haye oo hees qaadayso baan laan qaniine haye markii qaraarkeedii dhacankeedii la qoon siyaarkiina daartay inaan maan duuliyo salaasma baan waxa arkay nin kabaliyeeri oo diir sankoreynaya haye heesti gabadh inaan la qaadan raba dadka ii dhawn waxay ku qosliyaan heesta sidaan u kala gooyay anoo ma kala gooyin maskaxdii baa kala go'day waxaan idi hadba waxaan arkaa أنا سحان ديجيرا سانكورينا يو كوسو سيدي كبير يوم كان دوي مكتة حاجة كران إيه أنا إيفون كي بيجرو أسكري ما أركي أو بوش يبمبوين وحريه السدي ما بيت قراي يي كل عين بمبدو سوق يان يده إن عيادة كماري ولاي يي كل عين المبدو مشي قبل أي هاي نيكاس على يي كل عين بمبدو سوق يان يده نعيادة كماري مشي قبل بنو تاري سلموني مركز أصحابي غالية yaan kala goyska heesta ay kala go'aysto hees kasta oo qof bedelo bal ii weydii qofkaas in caadi ahaa iyo insha caadi ahayn heestaas miyaa kugu horreysay marka heesaha samaysay iguma horreyn hees aan sameeyey waxa igu horreysay sanadkii 2002 adigu muddo laga joogo 10 sano oo dambe baa dadkii waxay yiraahdeen heesahan dhowr xabo aad bedeshay baad ku jira heesaha marka waxa samaysaa anuu heesii wareeso aan qaado oo aan janji gareeyo dookhayga ahayd waxaa liyahdaa mulki sax gabadhaas waxay jeclaan jirtay inaan muqaadiraad isticmaalin oo aan wadada toosano caadiga aan maro marka mulki aad baan u jeclaa heesta magacdu waxa liyahdaa haga jiirin marqaanka dalya beytka hore wuxuu ka sheekeynayaa anigu inaan maandooni isticmaalay gabadhna aanan u baahnayn beytka labaad wuxuu ka sheekeynaya isna inaan gabadhii aan ka maarmino ana wixii dhex fadhiya aan wacayo oo ileeda warqashin ka soo kac ma dameer baa ta dameeraha qashinka ka qaraabtay isaga soo baxa marka in erayada wax kaa sheegaya anoo miiska garaacanaya mulkiyey macaaney darararan maanta waa khamiiso maamana ma joogte maysa soo cabaarna dhaan dararan dararan dhaan mise waan ka joogaa dararan moobilkaan danshaayo markaa laan ka dhiganaa maalintaan isbarannaan mudsaday codkaago musig waa ka daran yahay mahuuraantu mayse maalintii la joogaba waan kugu mahanayaa hayga maqanaan midigta iisaar hayga maqanaan midigta iisaar marka heesahan in aad adigu fanaan baa qaaday fanaanku markuu heesta qaaday hees way rogtaa waa bedeshaa dabcan erayadii fanaankaad si kale u dudaa laakiin laxanku waa isla asagii laxanku musigii waa sida silsiladda tan la yiraahdo oo kale ay keenaan reer muqdisho iyo reer jigjiga iyo silsiladda ay dhahaan waxa weeye 23 bay hadda maraysaa sanadka 2020 23 waana isku muusig erayadu waana isku laxan sida maaha marka anigu waan caddeeyay waxaan ku yiri waa hees la bedelay iyana maysan caddeeyn waxay dhahaan waa silsilad taxana marka wartataas oo kale waxa weeye heesti waxa ka bedelamayo erayada keliya baan sida kale ka dhigayaa abwaanka maadaama aad tahay nin erey waxa abuura ma jirta hees caadi oo aduu aan miraheeda samaysay oo fanaan caadi oo soomaaliyeed uu ku luuqeeyo oo qaado ha sax jarmal buu joogaa waxaa la yiraahdaa alfanaan saabir yare
aad baa usoo dhaweeyay waayo saxafad in la abuuriyo ma fiicna sax waa meesha kaliya anaga warbixinta lagu di karta qofka saxafiga baan la kulmaa shaah iyo biyo waxaan cuntay casho wal cunaa markaanu si dad is jecel walaalo Soomaaliya kalgacal ku kulanno kabacdi buu isagu ii sheegaa fankii shugaanta heer ku marayo iyo sida hadda adiga kula tahay af Soomaaligaaga iyo marka dadweynaha macnaha marin abwaaniin kale oo aan xiri la leeyahay oo meel aan ku kulanno malaha oo dee hadda foundation male dalka Soomaaliya waxaad arkaysaa baa layii Soomaaliya inay jajaban tahay waxaa lagu garanayaa waxaad arkaysaa aqoonyahan gaajo la soconla iyo mooryaan qori wato daacaqurmaya oo cuntadii qadadii quraacdii cashadii iyo hilibba isugu tegay uu daacaqurmaya aqoonyahankiina qalin buu sitaa baahiba la soconaya marka dhalinyarada idinkoo kale aba meesha lagu haya oo magaranaysaa wareysi iga qaadaan shaahigan isiya kabacdina hadhow bulshada ii gudbiya markaa hadhow bulshada waxa laga yaba in codsigooda isaga la ii soo marsiiyo abwaaniin aan la kulmay iyo dowlad fangaraysa malaha wixii lagama maarmo waa sugaan buugaa jacaylka baan sitaa waan ku qoraa buugaasaan ku qoraa gurigaan iska dhigtaa marka waraaqaha eforkayo heesta bedelayso hal mar bay kugu soo dhacdaa mase maalma u fakartay inaad bedesho haddaabaan hadda heesaha ka daaro markii waa bedelan tahay fanaanka heestan le isagu ma kula soo hadlayo muku yiraahdaa heestada caqabad baa saad u adeegsatay ma jeclayn waxaas ma ku yiraahdaan haa way jiraan nin fanaan hadda kordha isagoo fanaankiina waxbuu yidhi waxaan kaa bedelay hees ma ahayn hadal caadi buu ahaa waad garanaysaa wuxuu ahaa Faarax Murtiile nincaana wey Faarax Murtiile saa hadda kugu sheegay horeba maandooriyahan qura meel fadhiya baa heestaas dadkii dhan way dhegaysanayaan ana dhegayga ku dhacaysaa dadka marka anugu iga damiyay ma oran karo waa xorriyad tilqool waa xunta heesti markaan dhegaystay سعانا